madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland ayaa magaalada Berbera kaga soo qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigayo warshad cusub oo dhismaheeda laga hirgelin doono magaalada Berbera. Warshadani oo safayn doonta shidaalka iyadoo isla warshadanina geesta kala soo saari doonta leer qiimihiisu aad u jaban yahay oo laga dhalin doono cadceedda. 1 magaalada Berbera maareeyaha hay'adda dekedaha Soomaaliland gudoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay waxay tilmaameen warshadan iyo muhiimadda uu yeelan doonto Soomaaliland iyo guud ahaanba gobolka Saaxil. Maanta mashruucan aan furaynaa waa mashruuc dalkeenna iyo geeska Afrikaba ugu ku ah, waa toojinta shidaalka qaydin oo runtii aad iyo aad u ballaaran. Waanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo maxaan ku dhahaa dalkayaga maal gashanaysa, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo gobolka maxaan ku dhahday maalgashi iyo horumar ku soo kordhinaysana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan shirkadan aan maanta joogno aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan iyadana ka sheego in dhowaan la furi doono free zone-ki oo isagana in ka badan 400 oo kambani ay si rajis gareeyeen. Wasiirada wasaaradaha ganacsiga, gaadiidka, arrimaha bulshada iyo qoyska oo iyaguna munaasabadani ka soo qayb galay waxay tilmaameen Soomaaliland mashaariica kale oo badan iyo warshado ay ku soo socdaan. Inaynu noqono sida Singapore oo kale, ina Singapore inoo noqoto role model aynu maaragtay aynu kaga dayano wax fara badan. Waxaa kaloo doonaynaa inaynu sidoo kale aynu role model inoo noqdo waddanka isku taga Imaaraadka Carabta. Waxaan aynu dadka aad u soo dhaweeyaa inay cid kastaaba nation kastaaba inuu Soomaaliland yimaado any nation. Waddanka imika Imaaraadka 2018-kii waxaa ku nool baa la yidhi 186 nation amba dal dadkoogii baa ku nool qarnigan Afrika. Afrika oo ku dhan waxaa noqonaynaa waddankii saddexaad ee warshad laga taago shidaal sifaysa. Macnihii dee waxaa la filayay iyo waxaa noqonay aad buu kala weyn yahay. Maanta waa maalin aad u qiimo iyo qayb weyn leh, farxad bay ii tahay maanta inay taagan tahay Soomaaliland maalin nin kastoo hadal iska dhurayaaba uu ka samro oo ay dhaqaaqday oo ay halkii la doonayay gaadhay. Waxaa farxad ii ah inay adduunku isugu yimaadeen masnada Berbera oo laga sameynayo shaqo abuurkii ugu badnaa iyo horumarkii ugu badnaa. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo gunaanadkii munaasabadaasi soo xiray waxa uu tilmaamay in warshadda shaqaalaha ugu horeeya ay ka qaadan doonto dhalinyarada dhowaan ka qalin jabin doonta barnaamijka shaqo qaran. Farxad leh oo sidaa la ilaawi karina ina maanta ay mashruucii maanta dhagax dhigayaan ay isla bilaabayaan isla markaana shaqadii u horreysay ay qayb ka siinayaan dayartii Soomaaliland inaa ka balan qaaya 300 qof oo madaxweynuhu uu ku hogaamiyey ama ka codsaday in dhalinyarta halka ku xiraysan 1500 ee ardaya ee xulka ku soo baxay eena ku iman garab ee imtixaanka ka soo baxay gobolada in laga caawiyo ka codsaday iyaguna ka ogolaaday inay mashruucii ay ku daraan muddada uu socdo mashruucuna ay 300 nasiib u heshaan oo mar labaad haddana xul ku soo bixi doonaan.
امتحان حرة نسيب عدو السيو تصبح دونا